si dheereed biyadaankii ayna kala qayb qaybatay oo haddaynaan waxa weeye inoo imaanin aad ogaan lahaa waxa weeye wax badan laga yaabay waxa weeye inayan heerka ay maanta joogaan ayan joogeen waxaa ka mid ah hay'adda Safe Children oo hadda aan filayno inay waxa weeye wax weyn ka qabato cisbitaalka degmada Qardho oo ay keenayso dhakhaatiir qalliin iyo mid waxa suuxisooyin iyo qalab qalliin intaba waxaa ka mid ah hay'adda WFP oo hay'ad raashinka ay bixisay ahayn kii ugu badnaa oo degaankeena waxa weeyaan laga qaybiyo waxaa ka mid ah waxa weeye hay'adda UNCR oo dadka qaxootiga ugu deeqday waxa weeye tendhooyinkii alaabta ay ku cuni lahaayeen iyo waliba waxa weeyaan suuliyaashii iyo berkadihii waxaa ka mid ah hay'adda UNICEF oo waxa weeye haddeer ka dhistay waxa weeyaan cusbitaal meesha IDBC-da iskuulkii healthy booskii iyo waxa weeye gacantana ku haysa mashaariicda la taaban karo oo ka hirgashay deegaankeena intii aanu maamulka labada sano hayna waxaa ka mid ahaa ceelka laga qoday Xingood waad ogeedeen ceelka Xingood wuxuu ahaa ceelkii Soomaaliya xilligeedii la qoday waana dumay dadaal badan aan u galay waxa weeyaan waxaan qodnay ceel cusub ceelka lacagtaada contribution $10,000 baa anaga degmahaana lagu qoray waana bixinay waxaanu dhisnay garoonka kubadda cagta oo waxa weeye ayan horey u ogeedeen inaan deegaankeena meel lagu ciyaara kubadda ayan jirin waxaanu dhisnay suuqa caanaha waxaanu dhisnay suuqa hilibka waxaanu dhisnay saylada xoolaha waxaanu dhisnay cusbitaalka cusub ee Qoryaad waxaan dayactiray ra'iisul liga booliska degmada Qardho waad ogeedeen xilliga aanu nimi inuu ahaa waxa weeye in dhexdiisa lagu xaari jiray iska daa wax kale oo loo qabtay albaab iyo suuli iyo wax kale oo lahayba u yaraatee waxaanu waxaa socda dhismaha maxkamadda oo hadda waxa weeye dhamaystirmaya waxaa socda dhismaha xabsiga waan rajaynayna waxa weeye hadda inuu isaguna dhamaystirmo waxaa ka mid ah dayactirka xafiiska maaliyadda oo hadda waxa weeyaan socda isaguna waxaa ka mid ah ceelka Haraalay oo hadda aan rajaynayno hore loo qoday laakiin wax yar u haartay yihiin aanuna filayno hadda sida aanu ku hayno qorshaha ama aanu kula ay naga ballan qaaday hay'addu inay dhamaystiraan ceelka isaga waxaanu wareejinay warshadda caanaha oo adeegyadan hay'addii una inay waxa weeye markii mashruucii ka dhamaaday ay ugu talagashay waxa weeye in communityga reer Qardho ay hantaan oo gacanta waxa weeye iyagu maamushaan taasna waan ku guuleysanay waxaana maanta ku cayay waxa weeye shirkad Bareefada oo reer Qardhooda oo hanatay maamulkii shirkaddaasu wixii loogu talagalay waxaanu ka qayb waxa weeye sameynay ballaarinta dugsiyada Kubo iyo Alnabawi oo hadda waxa weeyaan heerka ay marayaan quruxdooda iyo say u dhisan yihiin waxaanu furay 32 wado oo isugu jira waxa weeye kuwa horey u xiraa iyo kuwa aan town plan u sameynay magaalada dhexdeeda waxaanu hadda ugu jiraa dhismo hadda socda waxa weeye suuqa waratada oo aad ogtihiin inuu ka socdo magaalada dhexdeeda waxaanu keenay buwaa gaaraysa ilaa 35,000 oo buug oo ay ka qayb qaateen jaaliyadda dibadda waxaanu ku soo kordhinay baabuur xilligan la soconay waxa baabuur kiraara ayaa magaalada waxa weeye degmadu ahayd haddase waxaa shaqeynay mid maa gobolku waa degmadu wato mid hadda aminashay biyada waxa weeye u keenay iyo kan taliyaha waxa weeye booliisku ay hadda wataan kii hore fadhiyay waanu kicinay waxaabaka intaa leeg waxaa hirgeliyey xil adag oo uu iska saaray maamulku iyadoo ay jiraan abaaro isbedello siyaasadeed roobab waxyeeleeya dadkeenna annaga oo maamulka ku cusubna annaga oo ku cusubayn maamulka ayna nagu adkayd meeshii aan wax ka bilaabi lahayn markii loo fiiriyo dadka oo aanan aqoon weyn u lahayn maamulka sare oo Puntland oo aanan wax xiriira markaa la lahayn hay'adaha ama deeqbixiyayaasha oo nagu adkayd sidii aan ku baran lahayn ugana dhaadhicin lahayn fekerkayaga iyo danaha aan la deegaankayga u rabno waxyaabaha igu kallifay inaan isu sharaco waxaa ka mid ah waxaan qabtay labada sano oo ah mid ay ka markaanti kacayaan bulshada reer Qardhood waayaaragnimada aanu leeyahay hogaaminta bulshada oo aan ka baxay tijaabadii labada sano ay ku jiray sababtoo ah waxa weeye qofku marka uu maamulka yimaado waa ku cusub yahay meel walbana waxa weeyaan madmadow baa kaga jira sida loo aaminana way adag tahay maanta waxa weeye tijaabada iyada waa ka baxay aqoonta aanu leeyahay maamulka sare ee Puntland oo aan maanta waxa weeyaan maamulka Puntland cidda la ciddii xafiis fadhida ay waxa weeyaan macnaha igu soo dhaweynayso ogtahay inaan ahay waxa weeyaan nin danta koowaad uu doonayo ay tahay danaha dadweynaha hay'adaha oo iyaguna sidoo kale ah waxa weeye maanta ayan ahayn waxa weeyaan hay'ad walbaaba barnaamijkayga aan u socdo iyo baahida aan dadkayga ka hadlayo deegaankayga ugu qadarinaysa gobollada iyo degmooyinka dariska la ah iyo ina la ah oo aan waxa weeye saaxiibno fiican ku leeyahay
waxaan kaloo idiin sheegayaa haddii ay qardho waxa weeyaan xoolo leedahay anigu laba sanaan joogay qardho waxaan filayaa hadda waxa weye laba sano haddaan ka shaqaynayay maanta uma oomani waxa weeyaan waxa qardho ku harsan inay waxa weeye meel ii buuxinayaan waxaa si xushmad la idin weydiisanayaa inaad idoorataan haddii aad u aragtaan inaan hogaamin karo bulshada maanta ayay gacantiinna ku jirtaa ma jarihii ummadiinnu waan ogahay inay jiraan musharaxyo badan uu nin walbaaba uu soo gudbinayo fikraddiisa inkastoo ay jirto puntland in arrinta lagu qaybiyo arrimo qabiil haddana anigu maaha mid ku doonaya qabiil golaha deegaanka ee wakiilka ka ah bulshada reer qardhood maanta waxaan weydiisanayaa haddii aan u qalmo inay idoortaan maanta laga sugi maayo in ay dad kale inoo soo sharaxaan waxa weye inoo soo magacaabaan mas-uul waxaa keliya uu ka imaanayaa waxa weye bulshada reer qardhood inay iyadu la timaado ciddii ido waxa weye hoggaanka u dhimi lahayd waan ogahay inaan leeyahay dhaliilo badan ama ay jiraan cid aan ku kalsoonayn wax waxqabadkii aan samaynay sidaa waxaan u malaynayaa nagama ahayn waxa weeyaan maamul xoog waxa weeyaan cadaalad darro iyo waxa weeyaan cid nacayb ee wixii aan geysanay ama naloo tirnaya waxa weeyaan waa maamul xumo anaana waxa weeye aqoonu lahayn intii aanu shaqada ku haynay taas waxay kaliftay hadda inaanu sixi doono wixii naga khaldamay maadaama aanu wax badan oo experienesa u leenahay haddii aad idoorataan waxaan ballan qaadayaa waxqabadkii aan horay u waday inaan sii lamalaabo waxaan ku shaqaynayaa xeerka ay degsadaan golaha deegaanka iyo qawaaniinta puntland waxaan dhowrayaa inuu hoggaansamaya talada guddiga iyo talada guurtida waxaan si siman oo aan qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ku jirin u hoggaaminayaa bulshada waxaan mudnaanta koowaad siinayaa haddii aad idoorataan nabadgelyada nadaafadda iyo bilicda magaalada waxaan dhiraynayaa guud ahaan magaalada waxaan kordhinayaa suuqyada ay ka ganacsadaan dadka danyartahay waxaan raadinayaa sidii ilo dhaqaale loogu samayn lahaa dadka danyartaa waxaan wax ka qabanayaa xaalufka ka socda deegaanka waxaan raadinayaa sidii cusbitaalka loo horumarin lahaa waxaan wax ka qabanayaa dhaqanxumada xun ee ku soo foole deegaankeenna waxaan wax ka qabanayaa biyo yaraanta magaaladeena deegaankeena ka jirta waxaan raadinayaa degmooyin saaxiib la noqda ama waxa weeyaan xiriir wanaagsan la yeesha degmadan oo ah kuwa waxa weeyaan dunida horumadhay waxay isugu jiraan kuwa aan ku haysto waxaan ka shaqaynayaa sidii dib loogu celin lahaa dadka qaxootiga ah oo waxa weeyaan maadaama ay lafdhabar inoo tahay xooluhu dadkan halka u aaca weeyaan xooluhu ka dhammaadeen oo fadhiya waxaan u raadinaynaa waxa weye sidii aanu dib u celin lahayn oo dhigan dhammaan mashaariicda aan ku soo talagalay waan ballan qaadayaa waxay isugu jiraan kuwa aan ku haysto ballanqaadyo kuwa aan ka haysto ballanqaadyo iyo baraboosalo ee igu maqan yihiin hay-adaha iyo meelaha kale ee deeqbixiyaasha iyo kuwa aan rabo in aan gacan ka geysto inay gacan ka geystaan golaha deegaanka iyo bulshada reer qardhood sidii ay u hirgelin lahaayeen haddii aad idooran weydaan waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqaynayo cid alla ciddii aad dooratan waxaan mar labaad ka codsanayaa golaha deegaanka iyo guurtida loo soo xulay inay maanta ka taliyaan aayaha deegaankooda inaad nagu kala saadhaan aniga iyo saaxiibadayda waxa weeye u sharaxaan golaha deegaanka sidii ay ummadda u kale waxa weye u kala horumarin lahaydeen idinka ayaa laydinka rabaa masiirkuna gacantiina ku jiraa waxa weye idinkoo ku dooranaya sida ay waxa weeyaan loogu kala horumarsan yahay ama wax loogu qaban karo waxa weye horumarinta deegaankeena ma aad doonayna inaad qabiil nagu doorataan sababtoo qofka halka yimaadaa qabiil wax ku xukumi maayo reer kasta oo hadda u tagaa cid ama yidhaahdaa wiil baan wataa waa bentis waxa hadda uu ballanqaadayana ma ballanqaadi karo hadhow inuu qabanayo waxaa koowaad oo nagu doorataa waxay tahay danta caamkaa sidii loo kala horumarin lahaa waxaan mar walba ku dadaalayaa inaan danta guud ka horumariyo danta gaarkaa intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhegaysigiinna iyo sidaad igu soo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba talada ay siiseen codsiga ay jeediseen iyo weliba waxa weye waqtigiinnii oo aad waxa weye ii quudheen waxa weye aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya mar saddexaad baan wadin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu
waxaan maqalnay inaad isku sharaxan tahay duqa magaalada. Duqa magaalada haddana wuxuu sheegay haddii laga guuleysto inuu kula shaqayn doono. Adiga haddii lagaa guuleysto ma la shaqaynaysaa? Sidoo kale insha allah waa la shaqaynaya. Waa haddii kula guuleysto, haddii kale waa la shaqaynaya. Waa la shaqaynaya mar kasta. Waa mahadsan tahay. Erayadaadu waxaa ka mid ah markaad isku sharaxaysay in aad tiri haddii aniga laga guuleysto si dimuqraadiya ayaan ula baxayaa oo aan ula shaqaynayaa qofka ku guuleysta. Waxaana la ogyahay wadamada Afrika badanaaba qofka marka la dooranayo marka kale inuu kala duwan yahay. Arrintaasi ma lahubaa haddii lagaa guuleysto in aad la shaqayn doonto? Ha, waxa weeyaan anigu markii horeba waxa weeye waxaan ku yimi doorasho ka timi golaha ee waxa weeyaan shacabka reer Qardhood. Xilligan intaan hayay waxa weeye aniga dowladda sare ima soo magacaabin, magacaygay u geeyeen mahay, iyagaa soo magacowday. Haddana waxaan diyaar u ahay haddii ay waxa weeye cid kale doortaan inaan la shaqaynayo. Waxa weeye mar walba waxa iga go'an waxa weeyaan inaan dalkayga u adeego iyo dadkaygaba, haddii ay doortaan haddii kaleba.